أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند كسو دواء دوارك الدورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هادا نوغو عصوب تهي سبسكرايب سار قم بيلك فرود داو وركي ودن بيه واد دورنمي أربعة خطبة حساسية أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية دعوت كردان نها فرماج أولا ديارين أيو كدب مركي قرام دا ميدوبي أي حقي جسين أسكر صومالي أهي لقيي قبل كاسي تكري إسلامر كاسين اللحا سوقي قدومي كوحيقين كوباد يقولها أقل كسري بارلبان كفيدرال كصومالي أبشر محمد أياه قامين يقل دعوذيد لغا قدبيي فرماجو قدومي أبشر أياه شيقي إنقل دعوذيد ككردان كاهم دحوينها وقت جيسا نماذي إيه فرماجو لغو بادي قوب يودان ياردي تبابرك أو فرماجو قادي دل كاسي رتريا وحاقو آنسدي إن آن هركعو دعوذ كردان أهم دحوينها وقت جيسا نماذي فرماجو أو لغو بادي قوب يا عرور مدل لبسنا كبادان كمخان دل كاسي رتريا يويري أبشر أياه تلابدان أو قادي سي أي عدالة وحلان والد كي دل يردا سي دل إسلامر كاسينا أي وحلان وربحين كو آدن حالة دودة كد مركي أي دولة إسكار دغا ترتي باقية كلا دوان أوكاسو ييري والدين تا صوماليات وحا كلا أوقاديس تودا كتل مامي مد شرع الدراها إساقونا أوغو باقي أمد إياهي أدا حقوق الإنسان كإني أرنكاني وحكا قبطان دولة دا وقتي جيدا أور دمادي أيهو قامين أيو مدحوينها وقتي جيسا دماد فرماجو أياق بي أحام با إسكا إندا سابتي باقية كلا دوان أوكاسو ييري قار كميد هاي قولا ياشا دولة دا إيا عبشوين دور أهي أو أي جيديين والدين تدان يرداسي دالي دعوات دا أبشر أوهو قامين يا أياكو سو آديسا ساعدو أون كدب وربحين أي هشي ورباهين تاولا فيليو إنو دوان سو سارو قد ديغا حقوق الإنسان كاي قرامد ميدوبي أوكو سابسان كلوك لهان شها عيدا مدى إرتريا إيا دقال كتكريغا أيادا أولاقو دا حسي إن عيدا ما سو مالي أه أي كميد أهايين عيدا مدي كدقال لماي قبل كاسي واربحين تا قرامد ميدوبي أيا لغو حسي إنو إرقاق قارك أه إي حقوق الإنسان كهلي معلومات موجين يا إن أسكرت صومالي دالاق صووضي حريهي أي تببرك كو قادن يين أو كو يالو إلتري ياسل مركاسين اللقيي قوبة هدقال كأي قبل كاسي تكري واربحين تا أوكا كوبان إلا طبان إيا تدببق أو لغا صوب بندقي قيب تاني يار أيا سيد أوكالي لغو شيغ إن عيدا مداسي مركا أي كقودبيين حدود دايتوبية إلتري أي وهلين يين عيدا ما كلا أو كترسن ملتيري إلتريا واربحين تان أيا وحالو حسين دولة صوماليا أي بيني سكي قيب قادة شرا أسكرت صوماليا إيه دقالة دا تكهيغا إيادو قدي كسعود بارلبانك صوماليا أي كدل بدين مدح وينها وقت جيسا دماد محمد عبد الله فرماجو شراحات كو سابسن حالك أي كدن بيين عيدا مدين صوماليا إيه لو دري دل كاس إلتريا أرين تاني أيا كو سو آدي سحل والدين تا أسكرت أي دولة صوماليا جيس دل كاس إلتريا أي كو جيران حالد مروغو أح iyadoo inta badan askartaasi aan lagu hayn nolol iyo geeri waxayna waalidiinta muddooyinkii dambe dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheego ilmahoodii si kastaba ha ahaatee qaramada midoobay ayaa si cad u cadeysay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uu halkaas ciidamo geeyay hase ahaatee lama hubo ciidamadaasi inay gabi ahaanba geeriyoodeen ama uun wax uun ay ka dambeeyaan دعوت داني مدحوينه وقتي سدماده فرماجو ستوس اي او قبن دونتا هدي كلي علمي او حمرك قاداي ايا لغا دونيا نولوشودي دينا عكل قدوميها قبلك بنادر او دغنين علوس او دري شعب كرير مقدشو عمر محمود محمد عمر فينش قدوميها قبلك بنادر او كورمر كو تغي خيبت عروبو اي دغمدا شنغاني ايا شيغي ان غوبتاسي اي نقطاي مدد كا اي كو شوبان قشين فربدان كاسي او كيني كرا عافيمادرو قدوميها وها او شيغي ان غوبها qaar ay bulshada ku shubayaan qashinka ay yihiin goobihii ay ku faani lahaayeen ee loogu talagalay dalxiiska taasina maamulka gobolka Banaadir u dulqaadan doonin gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamed Maxamed Umar Finish ayaa bulshada uga digay in ay qashin ku shubaan goobaha qaar ee magaalada taasi oo wax u dhimeysa bilicda caasimadda Soomaaliya hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamed Maxamed Umar Finish ayaa ku soo aadaya xilli goobaha qaar ee magaalada Muqdisho dadka ay ku shubaan qashin farab badan isla markaasina ay keenaan nadaafad darro baahsan maadaama ay tahay curubo halkii lagu faani jiray fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media bismillaahir rahiim shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda ka soo korortay sida la socotaan waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday qaramada midoobay gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacdiida xuquuqda insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dirsan yahay ribootkaas waxaa ku qornaa in ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo ka soo gudbay xadka
oo u soo dhawaaday meesha lagu dirsan yahay Aksum deegaanka la yiraahdo Agteeda. Saala socotaan hore waxa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dawladdii uu hoggaaminayay madaxweynaha xilligiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qaadeen dalka Eritrea oo ilaa iyo hadda la laa meel ay jaani cirib ay dhigeen halka ay ku sugan yihiin waalidiintoodana maalin walba ay hor taagan yihiin warbaahinta ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtiin ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay waxaan weynay ciidamada qalabka sida booliska militariga iyo nabadsugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusnayd intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan way diideen oo waa aragteen oo markasta oo la weydiiyo arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga dhuubanayay mas-uuliyadda way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo, waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo qaramadii mudo ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo, doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada oo dalkan ka gala oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya, arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka amniga dalka laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo, waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda isaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan sidaas oo kale inay mas-uuliyadooda qaataan. Waxaa la yiraahday, waxaa jiray hadal taariikha oo laga wariyey hogaamiyihii u dhaqdhaqaayey xuquuqda dadka madow ee waddanka Mareykanka Martin Luther King oo yiri injustice everywhere is a threat to justice everywhere. Cadaalad darrada meel ka dhacda waxay halis ku tahay cadaalad meel ka jirto. Nabadgelyo darrada meel ka dhacda waxay halis ku tahay nabad meel ka jirto. Saas daraaddeed waxaan ka soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin, annaga naga maqan yihiin, waxa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihiin. Waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoray. Saas daraaddeed arrintan waa arrin national issue ah, waa arrin qaran. Saas daraaddeed inay madaxa wadatashi qaran arrintan si dhab ah oo degdeg ah oo serious ay ugu hadasho waayo, maadaama ay arrintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga oo mas-uuliyaddaas inay qaataan ayagan ugu baaqaya. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee ku meel gaarka xilligooda uu yahay ayagana sidoo kale khaasatan guddiyada amniga iyo difaaca waa inay arrintan mas-uuliyad iska saaraan, ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan oo arrintii maadaama ay soo caddaanayso maalmahaada ka dambeyso ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arrintaas ku aadan. Inta yaro u hartay dadka Soomaaliyeed kolay xildhibaano waa labada aqal ee doorashay rabaane inay intaas ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegtaan oo ay xisaabtaas ay bannaanka soo dhigaan ayagana ugu baaqayna. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo arrintan in muddahan daba taagnayn. Dadku way nala yaabanayeen markaan lahayn ciidamadu meelo kale ka dagaalameen, laakiin haddeertan waa arrin caalami ah oo bannaanka soo baxday. Annagana dee dadka Soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan u taagnayn, ayadaan dhibaato badan u marnay, jidkaasaana ku taagannahay. Sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii la isku qarinayay boorka, xilligii laga dhuumanayay mas-uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago, adduunkii ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan uu ka dhuunto dadka Soomaaliyeed uuse ka dhuumanin, waalidiintana uuse ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safanahay
أوحي أن تبر لنا هنا أن لجرب تاجنا هاي أيجنا إني سكق وسنين إني حق وده رهتدان وإلا حق وده إكهلا يانو المهدي اللي سو علنا يو وجريه هذا اللي سو علنا يو نفقي النور محي تهبا كيد إنتي حتى الله شاء حق إليه والدين تاس مقدونا لغسية صوتوا إنتي الله شاء كين نالنا إن الله كانوا اللي سو عليو أي والدين تقول صفنا هاي وحنا وشين حق الرهدينينو وما سنتين إنت سيكون صاب سنة مانشير كنا جرادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقيستو أجو هدادا حلك خيبك النقن وحد خيبك التهي لبعتر دلك.